بلا سلا دقي سنو دقرتا اي دمعسيهين اتوبيا اي سيدي ربان اني اقاتان للك صومالي دا اي بدا صومالي دا اقاتان اي دقرتو دا اي حاسد نمدو دا اي سيدي ربان اني صومالي او دم اقيقبيان ما انت برنامج هي وحا ايو مرتي الشيخ عبد الرحمن بشير او اهنين مركاسي اد دينتنا او يقانو سياساتنا اد او يقانو ايا ان شاء الله نو قادا دغايو هدب انتان بلا من كور ولاك موقالكي سو غاريو وحان كا عسنيا ان اد لايك غريسو سبسكرايب كنا اسارتو الله كو بركيو شيخ عبد الرحمن بشير سو دواو كنا سوو ان شاء الله مركي او سحو دحاي هورتا ايغو عصبين مخا يلي ان وحان لا سو سوقد بهيد مدحوينها برئيس وزارها ايتوبيا وحو سو شيغي لبا ري مودو مهمه اريتو كوباد وحو جيري ان een bad waa inay hesho dawladda Ethiopia waxaana ku heli kartaa wuri awood ama waxa ku heli kartaa diblomaasiyad marka taasi waa midaas waa si ogeyn markii labaadna waxba shaaca ka qaaday inay xeebaha Soomaalida qayb ka mid ah gaar ahaan dhanka Soomaaliland si gaar ahaan Zeelac inay ka mid ahaan jirtay Ethiopia een marka intaas ba waa la ogaa een marka iguma wax iga naxiya way ahayd laakiin waxaan filiye bay ahayd maxaa yeelay dawladda Ethiopia waxay leedahay istaraatiijiyad ay dhigaan dad istaraatiijiyiin oo ka shaqeeya istaraatiijiyada halka annagu aan markan loo yeero wixii lagu codsado aan ka ficil celinayno marka arintaasii waa maanta ani waxa ila tahay inuu qof hoggaamiye ah oo madax ah oo ummad hor jooga inuu dhulkiisa bixiyo oo uu siiyo dad dhulkan damac uu ka hayo oo badda qayb u dhahdo waan siiyay aniga oo markaa u siiyay amba u ogolaaday inay u qaataan si aan u helo ictiraaf anu waxaan u arkayaa inay ahayd maalin ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto iyo dadka deegaanka degan ee reer Soomaaliland baba inay ku ahayd maalin madow وغيريا يا ماركا هرت سؤاشو ماها دول بربركو يالا يا لسينا يا ماها سؤاشو لبا نوكال ديغينا دينا دقالها دي كد بربرا و دي دي بي يو دورد سومالي لاند شيس او رحبر كوا شقيستان اتو بينا وحلو قرا دي بقل كي بساقالية طبعا كاسي وحويان وبايع مشترويان لكن وانا صد صنوة وبيع مشترن ويان لكن تاني ما هات سيدا استنى ويان دول اتوبيا اي قادة نيسو ويان او بدا لانو اتوبيا وحولي بقول ايا لباتن الا بقول يكونتن مليان او بني ادنا ما اهان كران بلا ديكد ولو حول دول كاسو مالي دا اتوبيا اي عنفرت اتوبيا وانا ادنا لمان بداها اي كولي يهين دول كاسو مالي دا inay qaataan doontaan saadaraadada markii shirka la kala saaxanay waxaa joogay wasiirka Soomaalida ugu jira dawladda Ethiopia iyo ninka xisbiga maaratay horumarka maamulkiisa haya oo isaguna Soomaaliya oo xisbiga dawladda haya markoona baarlamaanka madaxweyne ka han jiray labadaan inba u joogtay oo Soomaaliya ku ah marka taas baa marka ku tusaysa ujeedada uu leeyahay madaxweyne ee wasaaraha Ethiopia inuu inay tahay in dhul la helo la qaato marka dhulkan ma aha meel leeyahay waa meel Ethiopia ay aan ka kareynayno maasada u fahmayaan waa meel Ethiopia yeelanaysa weeyaan horta Ethiopia waxay laabtay fayl magaciisa la yiraahdo Soomaaliya iyo Ethiopia faylkaas uu laamay oo laabay wala soo dhaafay waxaana dadka soo dhaafiyay Malaz Malaz wuxuu bilaabay inaa Soomaalida loo dhaqmo qabaail inay reer yihiin oo aan loo dhaqmin inay yihiin dowlad waxa la moodi inuu marka axmed aabi barnaamijka ka tagay maya dawladda amiiq ah ee fog ee etiopiyaanka oo ciidanka iyo mukhaabaraadku waxay aaminsan yihiin soomaaliya inaan loo dhaqmin sidii dawlad oo loo dhaqmo sidii reer reero soomaali oo dhanba banga soomaali qoraat marka sabar loo dhaqmayaa malifku waa safeelku waa saas arinta labaad ee soomaaliya iyo etiopiya halku u socda xiriirkoodu wax weeyaan annagu dadkeenu waa dad caatifiyeen waa dad guuraya waa dad aaminsan inay
كدقاقان واخ لا يداهدو ان اللوبان الذاكره الواحد يداهدو مان مان حافظ ملي مان كو هو فاروق لكن دك ايتوبيان كو ساسمها مان كو هو مان تراكميه او استراتيجيه او جدل ويان مركا ايتوبيا واخ وجيدا اني بدهشو غور ما لا سميه هيل سلاسي ملك باكو كو كو حلمي جيرو كو اووي جيرو منام واحد يا حقيقي وحقيقي احمد ابي لكن ما حقيقه سنتيد وسؤال كلويان لكن وحو سو غاري ميل او قف سومالياد وكتنازل دولكي سي او يدي اي سيين او دغالمن اي ديغو داجيين او لغي خيرينايي لبا قولو قال سو دولي او دبد كيميدي اي قال سو دولي او اكتينا جوغا لبدا با لغي الهلني تيبان كتنازل كي سو دولي او انجليزنا دبدو كريحيا ارتان كي ما عرفتي اكتينا هاي انجليزكي يو كخينا تاليانيا انا خطتي با لو دغاي انا كنا وها كو دخنا وها دا فخ سياسي هوك سياسي او لوو تلا غلاي بو ساني و دحاي لكنو كفانيا و خولاي هي اعتراف بان كان اعتراف كيا كان اعترافكو هو دولي برا اعترافكو انترناشنال ميكا سو قاده مثلا غارهان تايوان لباسن دولود ادونك اعترافسان ادونك لاغما اعترافسان ودان كان قبرص لا دحد قيبتا مسلمك يا تركيدا تركيون با اعترافسان ادونك لاغما اعترافسان هل دولود او كو اعتراف تقمي لسيد اعتراف حتى دولوداسي حداي تهي دولود تاثير له او راد كل قارده افريكا بحايا قارده افريكا بروبليم كيا لو خيان حدي لو اوغولادو ان سوماليلاند لا اعترافو waxay calaamada su'aal ay saarmaysa afrikoodan afrikoodan baa isku buuqsan oo saysata marka afrikoodan baa kala cabsanaysa marka waa nooc min al maratay siyaasadda waa tufula siyaasiya waa arrin ma siyaasadeed ee ma aha bisir siyaasadeed ma horta jabuuti dadku say boodi ar ma aha jabuuti etiopia ka marmi kareeso sodon ka sene soo socota ka marmi kareeso maxay leey jabuuti ديكد waxaa loo dhisay si caalami ah oo dowlad kasto dikad Soomaali iyo Eritrea iyo Kenya haday dhisay sidaan Djibouti waxay ka horaysaa ila 10 sano wax ku dhaw waxaa la dhisay waa dikada waaweyn oo caalami ah oo la falgalaya maraakiibta adduunka ugu waaweyn la falgalay marka ma aha maartay Djibouti cabsi kama is dhinacaas dhinaca labaad jidka Djibouti ee Ethiopia aadaya waa jid saani ah ومبورة وبلاي المرين وأما أمن أمن بدرنا له تعسينا وعمد جبوتي كرجالي سمعك جبوتي نضيار بأوتهاي إن ترتم دي كذا بدرنا إعلان مهم بأوتهاي هاي يعني يذا مراكب وين بكون صحرنا مراكب تعسي وين مراكب يروكسي بحو قبل ذاك لا تكتجا إن يلا تو مهم مركا وانا بحلو طلع ما دي كذا وين قارض أفريقيا مركا لقرر بكون في أفريقيا كدي كده عين كاسه جبوتي نسات بكا عبسي مره دين عاسي لكن عبسي دو حي كتاغنت اي وحويان واستراتيجيه دا بطا اي اه دين عاد دغالدا مايلي ميشن بدو وا ميل عبسي بدن له وحا اميكا لغا عبسوني وحوسينتي با لغا عبسوني امي كانا وحا دحي دونتا دغال مصر اي ايتوبيا اي اسكو قبسدان دولكينا دشيسا لانه مساريدو وحي ودتاي اني سلدكه قادته جبوتي ethiopia markay saldhiga qaadato somalia labadano badiina isku hay biihiina isku haya neelka haddu haday isku dhacaan hargeys ku diri doonaan adiga bataadi marka jabuuti iyo maxaan ku dhahdaa somalidaba waxay ku tahay khatar iyo ku tahay dhinaca xiriirka anigu waxaan isweydiinayaa su'aal aan mar dambe si fiican uga naqaashi doono adag su'aashaasi waxa weeyaan shirkan ka dhacay adisaba laba cisho ka hor shir baa ka dhacay magaalada jabuuti ما لسكو خوريني سمعنا قانو خورستا ما لسكو خوريني مس والسلو أجا فيلن كان ما تدعيا سواء شو سوى مهم إلا بعده ما لسكو خوريني واحد كده ذا مو قرصنا يي موسى فيلن كان حسن إيه إسماعيل عمر روح بيوجين مس الشاكد واحد ويان شعب كعاطفة ده كو عيارنا أظن هو بلو أنا كنا وكذا ويمانينا تحسين وقت يا شيخ دول horta waxa muhiim ah inaan ogaano in dawladda masaaridu dawlad xoog badan yahay jirtay taariikhiyan dawlad ka talisa badda casbi ah jirtay badda hindiya badweynta hindiya ka talisa
دولد waxay hajirtay Soomaaliya iyo Suudaan gacanta ku haysa Itoobiyana arag gax gelisa laakiin arintaas waxay dhamaatay markii Anwar Sadat kadib Mubarak baa dhameeyay kadibna Sisi baa dhameeyay een maanta meesha uu Sisi ka soo toosi karay waa meel fog oo dheer لأن مشروع سيسي كما جرت بضع عس دفاع هاي الهدوء بضع عس دفاعيو وبيقس لأن هذا سويس ولا باب إنا يا ماشا قناق ده سويس ولا باب إنا يا وحانا لو وضعينا غزاء ما كان لقبصده بطل لقد اللي عيه هلكا كانال لغو عنقبتين يضلك مصر ما كان مصر عنقبتين حوق لكو سعطة رقى استراتيجية ده مصاري ده هاينا واحي ليهين مصر بتبادي ده دوا كانال كو اللي بتباديو بضع عسو اللي بتباديو وبيجا النيل أول بتباديو أريد أسينا واحد كان سنة يسا حتى هدي الاستعمال كان أيضا كإلا استعماله سيدل كمصر لو بتبادي بركا مصر ما أنت هو دجال كي لبات وح أراك رح دجال ما هنا ومديدي لبادي اللي كذي مركي لرسي دربي جوين لكن رسي نيلكا تان سلدي جنا والله مديدي لبات بعشر مركا مصر مركا دجال عن ديار وهاي ندان هاي سومالي يعني قلي مركا إنه حسن لاحظ له madaxweynaha masaarida oo ka dayo maaratay maxaa dhahdaa garab isaga waxa uu tahay qadli istaraatiijiyo muhiim ah adduunka maxaa ugu qaalisan ay bini'aadam ku haystaan waa dhul dadku dhulka ku dul nool yihiin xooluhu dhulka lagu dul sameeyaa ubadka dhulka lagu koriyaa dhul wax ka muhiimsan ma jiro waxa ay maanta u dhimanayaan boqolaalka kun ee falastiiniintu waa dhul dul wax ka qiimi badan oo ilaahay abuuray diinta dabadeed anay agteeda ma jirto marka hadii dulkii inta loo yimid dulna waxa lagu qaataa laba dariiqadoodan waxa lagu qaataa diblomaasiyad iyo waxa lagu qaataa dagaal labadana waxa loo bixiyay cilmiga maaratay istaraatiijiyada diblomaasiyada waxa la dhahdaa waa dagaal bila huba hubkana waxa la dhahdaa waa siyaasad hubaysan dagaalku waa siyaasad hubaysan diblomaasiyaduna waa maxay waa dagaal bila huba maanta Itoobiya waxay ku qaadanaysaa dhulkii ay rabtaa inay ku qabato diblomaasiyad ah dagaal aan hubodeen ujeedaduna uu yahay in dhul la helo bad la helo lagana kici doono ilaa yowmal qiyaamaha intii la awoodi karo marka maxaa mustaqbalka soo socda wax weeyaan aniga waxa ila tahay qof wal oo Soomaaliya meel kastuu adduunka joogo waa inuu raado ma aqbalayno number 1 number 2 waa in la sameeyo akshino kala duwan waa arintaa lagaga horjeedo number 3 amba saddex waa in la qaado talaabooyin qaanuunka waafaqsan oo dawladda Itoobiya xadka lagu joojinayo lambarka afraad ee ugu dambeeya wax weeyaan in aan xabad sameeyno wax weeyaan adag oo ah in la isku diyaariyo dhulkan in la difaaco limaada dhulka in la difaaco waa muqaddas weeyaan hadii dhul aan ay noqoto taariikh la aan weeyaan ummadani meel ay aadi doonto ma jirto Itoobiya hawaawigeegii waa xaqiiq samaya aha badda waa inaan ka tali waxaana sheegay Cumar Raabe filosofkii weynaa ee Soomaaliyeed buugiisii ugu qoray wuxuu yiri Soomaaliya xeebaheega markay Itoobiya soo gaadho way noo dhamaatay